حالي ده عمك عيد محمد محمد حسن بولو برواق ديب بان بان كالكولو ناي مركي اوهوري بولو برواق ديب ناي ديب كا اوو بادرون نقبس دي دولد دي جوبلان واي قبت بولو برواق مغالا دي بولو برواق والو قبي مغالا دي مكي اللي قبي حتى وعن خاينا ان متقانا ديب فرب بان بان هولو قيست ديب كي اساقا هاي موحان ام ليني انو ديب اوي هاي ديب دولد دي اينو قيست انو يان فيليني دولد دان اسكا عام من سنين دا دولد جوبلان اسكا رحسن بانهن عس عس كيد اوهري ماش لو عس عس وحوهر دا جبولا مركي دالكي قعانتا لغو ديگين هدنا دولد دانا دينا قعانتا كورك تان مودين ما ايسا نقونين دولد وحاي نقوطة دولد قبيل جوبلان وحان شيغينا انا يتهاي دولد محمد سوير اوليه دالكي وحا كجير هدى عبارة فربان با كجير اوم با لور دمان هيا جوبلان هدو حي قلقالين هيسا in hadda deyal hor le ay anagay ay dhaxdaana ay kirid ay habad ka dhacda hadda waxaan diyaar u nahay anaga hadaan beesha baah gelinahay oo Jubaland iyo dawladda sare inta baan u sheegayna habada uu rabo maxamed subeer in ay dhacdo uu rabo inaan diyaar u nahay oo aan rideyno oo ay dhacayso insha Allahu ta'ala ninka gacan sareen waa la ogaan doonaa maamulka dhoobli ninka la yiraahdo gudoomiyaha dhoobli ee la dhahaa siyaad bojes waa isna qana siyaad waa garayna cod yar ninka la dhahana waa isna qana waa iska seena hadda xabad wiil bay qaadaan ma wiil ma dhashe haddii adinka xabadii baagari iyo maxamed soo dhaxdood xabad ka qalqaalinaysan welcome diyaar baanahay waa idin ku soo dhaweynayna anaga insha Allah ta'ala bismillaahir rahmaan rahiim ana waxa la yiraahdaa bishaar maxamed suleyman waxaan kamid ahay duqeyda degan tuulo burwaaq ahmed madobe maaninkii la qabanayay dhoobley iyo kismaayo waxaa dhufaysu eedda jabuula oo deegaanka baagiraya intaas oo sano iyo meesha ku jiro lagu dhaqaaleynay maantana waxay noqotay maaninka la qabtay digaalka lagu qaaday dhoobley iyo kismaayo baagiri meeqa wiil ah oo maqan imisa wiil baa nooga tagtay imisa nooga curyaantay imisa maanta aan maartay howlgab ah oo waxba maartay digaalkii dhoobley iyo kismaayo lagu qabtay ku dhimatay kuna dhaawo ku curyaantay waxaan idin waxaan u sheegaa dowladda iida oo dhalatay Jubaland waxaa la moodayay dowlad federaal oo dhalatay oo waddanka ogaadeen ka dhalatay laakiin ma ay noqon waxay noqotay dowlad qabiil ay noqotay tuulo burwaaq meenta waxay joogtaa in tuulo burwaaq oo degan korkeeda la dhaha magaalo kale laga dhisa korkeeda lagu kor dhisaayo oo la dhaha meeshan waan degaynaa magaaladan degan magaalo kale ku kor dhisayna waxaad qaadaysiin qaad ay taagan tahay maanta waxaan idin sheega wax badana annaga indhaha ka gaabsanay oo codka ka gaabsanay oo laana meesha dowlad ogaadeen baa ka dhisan nin walaalkiina hogaanka haya waxaan idin sheega maanta waxa tiin waana tusteen digaal ayaad ka qalqaaliseen beesha baagiri iyo beesha maxamed subeer dhaxdooda digaalkan wuu dhici doonaa mana laga gaabsanay ma lagama gaabsan doono waxa waa digaal ninka hurinaay wax galkiisu arki doona waana dhici doontaa taas xaqiiq waay waxaan u sheegaa dal iyo dibid wixii jiro in maanta baagiri ay heegan u tahay in ay xaquuqdeeda ay dhacsato xaquuqda iida ay leedahay waddanka ay ku leedahay inay nina uga gaabsanayn taas waa xaqiiq waay kama gaabsanayno habeen kama gaabsanayno maalin kama gaabsanayno xaquuqda aan ku leenay Jubaland axmed madoobe iyo siyaad bojes ugama gaabsanayno Jubaland xaquuqda aan ku leenahay nimanka ugama gaabsaneen xaquuqdanada waa ridanaynaa xaal iyo xoog waxay noqotaba diyaar baa u nahay anaga magacaydu waxaa la yiraahdaa xasan cali barre waxaana ku noolahay tuulada la yiraahda tuulo barwaaqe ee ka tirsan dhoobley waxaan sheegaynaa meesha la yiraahda tuulo barwaaqe ceel inuu u soo baxay ceelka isaga ahaa waa la diiday agooda lagu diiday waxaana noolo dalaalimeystay dowlad ahaan inayda dowlad aheenna waa noo dhaadhacday hadda waxaa lagu xijiyey baldoos waa laga joojiyey asagana dhibaatada maanta jirtana nin kasta wuu ogsoon yahay waxaan idiin sheegaynaa biyo waa wayne ama baldoos ha noqdo ama ceel ha noqdo waxaa diiday Jubaland Jubalandna waxaan ogaanay inay maxamed sweerto dowlad aynan ahayn waxaan idiin sheegaynaa maalinkii ay ilaah hadda laga waynin aas ninka la yiraahdo Cali Sokor aas dadka soo aruursaday oo ceelka in lagu joojiyo uu ku talagalay arrintaa iid ahayd yaay hergeliyeen ninka la yiraahdo Axmed Madooba iyo Siyaad Bojes iyo Cod Yare
way hirgeliyeen baagirina waxay ku tala gashay naf iyo maal inay ku dhimato meesha la yiraahdo tuulo barwaaqo ay ku dhimato aniga waxaan leedahay faadumo geelo dhawo waxaan ku noolahay tuulo barwaaqo dhibaato far badan aan u haysa tuulo barwaaqo waxa ka mid bii la'aan col markaan cod aan iyo cos aan dirsanana waxaan la dhahaa waxa ma jiraan dhibaatada ugu weyn abaar anagoo naaysa colna korka in lagu qalqaalinayaa marka jubbaland inay dowlad tahay inuu dad dowlo macnaha qabiil ay tahay waan garagaran waayn middeeda kale annaga hadda abaar baa nahaysa dhibaato badanaa nahayso xoolaha raashin la siiyaa biila-aan baa nahay ceelkaayna maamulayna laba sano uu dhisnaan lahay dowlad jubbaland saa un bacleelayn oo u lehen isugubal dowladaa qabtiin dowlad nooma soo socotaad waxaan aragnay inay dowladda tahay dowlad qabiil oo maxamseer ah marka waxaa waaya dhibaato badan anagu haysato hadda waxaa waaya wixii ika fadhiga way ka kacday bahageri naf iyo maal way ku hurribtaa marka anaga bilcaanta waa la qabnaa odayaasha hadda halleen dhallinyarada aan iswadanno tuulo buraaqa magaalo aan ugu noqonaynin gadaal ma aha waxaan ku haynaa hal gabar intay naga taagan tahay maxamseer inuu qabiil yahay inuu horday dowlad tahayna issoo cadee magacaygu waa mahad xasan jeelle waxaan nahay qoomiyadda ku nool tuulo barwaaqa oo degmooyinka ka maaragtay jubbaland ka mid ah dad soomaali aana ku nool qabiil bahgeri lahaana ku nool haddii dowladda soomaaliya ay noqoto federaalka ay noqoto iyo haddii dowladda maaratay goboleedka ay noqoto maaratay maamulkeeda waan ku dhex jirnaa annagoo ciidan ah iyo annagoo maaratay dhoc kasta oo shacab ah laakiin waxaa dhacday dowladda jubbaland oo xagga ayna soo martay inay ay samaysay xaquuqda bini-aadanka wax ka baxsan inay samayso oo maaratay horkac u yahay ninka la dhahaa axmed madoobe axmed maxamed islaam soomaaliya intay maaratay ka kooban tahay jubbaland annaga waan degannahay degmaan ku leenahay laakiin meel aan degannahayba inuu qoyska bahgeri uu ku xasuuqahayo oo raggaa in ay yihiin mid la dili mid xiran mid maaratay guri ku xiran arrinta iidana isagu ogyahay axmed madoobe ay ka soo fishay dadka la shaqeeyana maaratay ay ogyihiin oo u dhahay sidii iida yeela asagana maaratay arrintaydii uu la socdo maanta waxaan sheegaya beesha bahgeri meesha inay u fadhidaa soomaaliya intii maaratay aan ka degannahay oo magaca bahgeri uu degan yahay inaan diyaar u nahay dowladdan maaratay shaarka maxamed suweeri wadata oon maaratay qabiil lagu soo weerartay oo axmed madoobe uu maqoorta u ahaayo oo maaratay meesha uu u fadhiyo inaan ka soo horjoodno xaquuqdii maaratay uu toban sano u martay oo maaratay dhulka uu ku hayna aan maanta inaan raadin oo weli asaga hadduu weerar soo sameeya annagana weerarkii ku ka daran aan sameyn diyaar aan u nahay waxaa kaloon sheegayaa soomaaliya wixi ka jira waan ognahay dowladda federaalka oo maanta madaxweyne ka yahay maxamed cabdulaahi farmaajo kabtaan annagoo joogna waxaan ka midnahay oon ka tirsanahay oon taageerayna maantaan caddaynaya inaan gacan buuxda siinayno oo dowladda maaratay jubbaland aan gacan aan maaratay ka haysanin oon maaratay aan taageerayna dowladda federaalka annagoo oo maaratay og inay dowladdii jubbaland ay noqotay qabiil dulun ana kaa xoog badan iyo hubka dowladda oo lasoo siiyey oo shacabka lagu gumaadahay hay-adaha dowliga oo maaratay laga soo diray dowladda federaalka waxa ay bixiyaan oo xaquuq bini-aadanleh waxay ku aruurtaa maxamed suweer kan looda la jiro iyo kan maaratay meesha maaratay joogo axmed madoobe ka mid ah inay maaratay ay iyaga ay geedgeed ugu tagaan annaka oo bahgeri oo dowladda meel kasta kaga jirnana aanan maaratay wax maanta shaqogelin aan ku haysanin maaratay ka dartay oo guryahayni nagula soo weeraray oo maanta ceelkayni aan wayni oo baldooskii aan wayni hubka laga soo dirahayo ama ciidanka la dulkeynaana u yaray ciidan axmed madoobe uu soo diray toos xafiiskiisa aga soo baxay nin loo jir ah oo isku tilmaamay suldaan oo la dhaho maaratay ina cali sokor waraaqdu uu qari waxaan ku arkay internetka lasoo geliy asagoo diidahaya ceelka tuulo barwaaqo hadduu axmed madoobe maaratay uu yahay nin caadil ah ninkaa waa loo jiraya muxuu maaratay hogaankiisa haduu daacadi muxuu u fuli waa inuu ceelkaa la suro baldooskii la keenay waxaa la kor keenay ciidan axmed madoobe uu soo diray oo dhoobley laga soo diray ciidankii idahay taragtadii waa la celi iyadoo ammaan darri darteed meesha aga carartay waxaan sheegaynaa annaga haddaan nahay beesha bahgeri dal iyo dibid meesha aan joognaba inaanan maaragtay communicationkain uu naga dhammaaday markaan oo dulunku nagula samaynayo maanta ka dambe aanan maaratay aan u dulqaadan karin rag baa la deli oo dhowley magaalada lagu xasuuqay oo loo adeegsaday diin oo maaratay diinta islaamka weeg oon diinta islaamka aan ahayn sharciga islaamka meel ay aga jirtana aan jirin haddana aan soo ogaanay beenta lagu dilay inay been qabiil ay tahay oo ninkaan hala dilo la dhah annaka waxaan sheegaynaa haddaan nahay bahgeri odayaashayna haweenkayna dhallinyarada dal iyo dibid
سومالي أفرتير جرمال أنت جنن ملها وأنت جنن سومالي وأنت جنن وحنا الشرعي أن رعني أو شرعي أن هو قاسن وحي سومالي نبض بايو بحنته عل وما بانو عل كي إذا أنا وكجاش مننا يا مارتي أن مامل كأحمد مدوع أن مارتي لك ودقني لك مركع ودقني وحنا وصل بحدي إني مارتي مامل أوهن أو قبيل توس عد الله مارتي أن جد لو وصل قبلن أحمد مدوع وطنك وكهاستو ما دام أحمد مدوع قري وهاستو أنا كان قري بان حسنا ديار بان هاي يومك بري أهنا وقتي أي نقطة وحن ديار أونا هاي تلاب تأسر وقع تلاب حق كجر ناقد هدو قروي وقع سوار قروي سان كويرر أنا وانا مرنا في رنينين ولال يو نارتي وا مسلم أسيقنا وا مسلم أنا غانا مسلم لكن ننك كوسو دولو والسكي علينا عداد كووي ما فرماجي وحن وشي غايا دولة ديس إمام ملك دولة فدرالك ننك قبن دوني ننك هاتو كجرو إن أنا قعن بوحدو سيرين أنا وباش باها قريه وان تاقير هاينا دولة فدرالك وان كلا اللاواني جبلان قبيل كجري يقومات كان كلا اللاواني كعان تاين أنا كلا اللاواني أنا أوجودن إن الجبلان سببت أنسينه سببته آه سومالي وحكومة مادنين ناقتا أوجوده جبل دار الرقم كرو أحمد مدو وانن قبليش بهجري أوساكع وانن أوساكع ما تبي بهجري وانن أوساكع دلك بهجري تفتوس حفيز كيسة ناقصه بعدها وراك كستو أول قسمة دوبلي نمك جوا ومامول مامول كاستو على جا حكومة ماشي الله كسمايو مالك أسوء وكسماي ماله مالن دقيقة دقيقة ده إنفورميشن كيس وحاجة صباح أسوء ده هاي توس أت بهجري حلا قماده أنا كنا جماد كإذا ولي أمنا لابو جمادين بهجري وعد وطارق بن صومالي وحنو أوجه هدي ما تلس كهر ماذا إن أنا مارتي بوش أنا حاجة عن حجاه هاو بلاو شيل والدها طول بروع قدت كذا أنا هاي هل بركات غليها بركات جيد ما ضغط ما بهلك رأرت عيلان بالهلك ر دل يحسوق يو بي قبل صار أم عال أما تو أما بلداسة أو ما ركتاع عنو قبتنا هاي ناجو بلن قرن قرن قب ما هدولة قرن ما قبيل واي قبيلة نوك ستي ركتاع سكعل هنا مقع دولة نوصة ورران ورران إلو البانت ما أنت لقى بلا بوحان ديار واي صغير كبير إنا جيري أو ديار قرب جيري جيري عن ديار واي ما هي العل لي ما أقله بيل لي ما أقله بال لي ما أقله هيد لوي ما أقله شغل لي ما أقله رجع يجن ماشان وقوضة دنتي محمد سوير ما أنت لقى بلا ورران إلو البانت وحوسكو هاي حسودة يعني وحن ريبنا مراه